مرّي كاركيس إلا كلنا وحماش كجرو واي ننكو توريهنا إن ويران إن عد كلناس مرّب عدا كرم ما إذن كنا حورا مرّك عد كلناسان إن عد قد مرسان إن يروا حاجرتو بوشل إن لايقبت أباهن إذن كان عام قرارة كغبانيس مرّك إذن كو واجب كينا قدنا قرارة سنوحان ربنا كل الذين فارم ما شغذين وغرق بدنات وحانا وإلا إذن شغو وغرين إن عن إذن هينو أبالوين إبقاديني أمان شعب كسومالي دي دي كارتمي قدهان سيدا سلم ميدا ملاحظة سلم ميدا عيارتو دي إقفو البوغرون كسوغان رمتي ماش عن هيادة أمنيقة وددالين غرونك إني ماريان تايريال من لحظة إيشانكو نوقف ميلي سوغتي مادو مرانك قاركيسنا أي كبالان تاهي هو يرماهان سادوتين غرومالا عالمكا marka la fiiriyo waxaan aaminsanahay booliska caalamkeena ka karti badan tihiin sababtoo ah garoomada caalamka garoon qaadkiisu yahay kan oo kale ama 65,000 ama 100,000 oo taageero waxa uu yaraan ilaalisa booliis aan ka yareen 20,000 ilaa 25,000 idinkuna maanta ina manage gareysaan idinku intaas tiro aad oga yar number aad u yar ah ina manage gareysaan garoomadii lagu talagalay ay ilaalin jireen caalamka amnigii nabadda meeshaas ee inay ku ilaaliyaan 20,000 idinku maanta inaad ku ilaalinaysaan in aad u yar runtii waxa waaye karti iyo dadaal aad dheer tihiin ee kuwa asaagiina marka waa ku bogaadinayna ay ku amaanayna waxaan rabaa in amaanta iyo bogaadinta shacabka ee kaaga maanaysa ciyaartoyda iyo sidaas la mid ah abaalkaas intaas baa amaagu mas'uuliyad ahaan wasaarad iyo xukuumad ahaan inta waa idin hayna haddu ila yiraahdana koobka markuu noo dhamaado munaasabada jiri doonto dadka abaalmarinada lama abaalmarin doono dadka ugu mudan idinka number 1 ka ahaan doona haddu ila yiraahdo dadaalka iyo juhdiga ku bixisay runtii waxaan aaminsanahay idinka shacabkiina u turaayo u dhimrinaayo inaad mar walba aad la shaqeysaan aad si nabada xasilooni ku maamushaan haddana si nabada xasilooni ay guriyooda ugu laabtaan hol saalan maahan hol aad u adag waaye marka waxaan rabaa inaad kaaga mahadceliyo guud ahaan macallimiintiina saraakiishiina iyo dhammaan askarta idinkoo isku duubay sidaas la mid ah waxaan rabnaa inaan idinka codsano codsi ka yimid bulshada qeybaheeda kala duwan waa runo idinkoo aanan hubsidan inaad ummadiina u dhimrisaan mararka qaabtiis laydin daqro laydin dhagaxyeeyo laydin dhibaateeyo haddana inaad dulqaad badan u muujisaan mar waliba waxaa la rabaa idinkaa mas-uuliyiinta ama mas-uuliyadda amnigaas iyo badqabka dadkaasi idinkaa qaatay qaranka u dhaartay mas-uuliyaddaas culus ilaahay la garabgalo annagana abaal iyo ammaan waa idinkaga haynaa waxaan rabnaa marka hal yaroo tala yar inaan ku darno fariin yaroo idinkaga timid bulshada qeybeeda kala duwan runtii masad qurux badanaa dirteen dhinaca kale kuwa yaroo waxaa jiro dadka in laga qabto u baahan sida ciyaalka yaroo foodada maxay toolay bulshada nambarka yarka ah kuwaas ayagoo markaad qabanaysaana waa in waa runo mararka qaarkiis in la kululeeyo wax meesha ku jiro waaye ninku tuurihanayo in uu yaraan inaad kululeys marba cadi karan baa idinkuna xoolaha markaad kululeysaan inaad u dhimrisaan xoolaha ku dartaan gacanta inaad u jilcisaan xoolaha u aqlicelisaan soo qabataan ku sintaan baabuurka shabaqlaha kadibna aad ku wareejisaan maxay tahay saraakiisha ama hay-adaha amniga qeybeeda kala duwan kadibna meesha uu lahaa ama waajibkiisa la marsiiyo xoolaha marka waxaa idinka rabnaa shaqadaas adag aad haysaan xoolaha yar inaad gacanta ku dartaan dhimrin bulshada inaad u dhimrisaan runtii abaal ii ammaan inta waa idin haysaa laakiin in yara waxaa jirto bulshada in laga qabto u baahan idinkana ah qolada ka qabanayso marka idinka waajibkiina gudanaya qoladaasna waxaan rabnaa kulli ladiin farimaayo shaqadiin waa qurux badneyd 9 cayaarooda soo dhacday si nabada inay isu yimaadeen dadyo mararka qaybtiis ka badan 65,000 oo taageero aad si nabada ku xasilisaan nabadna ku celisaan runtii hay-adaha amniga oo isku duuban guud ahaan iska laheyd abaalkaas iyo ammaantaas si gaarna idinka oo ah dadka shacabka ku dhex juray sida gaarka uga dhex shaqeynaya waxaan ka rabnaa marka meeshaas inaad ka sii wadaan u dhimrisaan inta yaroo dhiman
سلمي وحرام علمينتا كسو دلاشي سو سارتي عيدان كان قروح البلان قرانكا هو شوين وحاية ايونا الى ميرا المعلمة وما سنتين ايوكنا ان شاء الله دوان بقال عاود اللولي دونو ما يهدين كوب كان واكي ووري حد بشين تعلم سويتي معلو انا وحاولنا دلال قيراها كالدوان قرانك الى النولينو واح بلان شغل الورسيس عندهم تا وعرفنا ان شاء الله سنة كان idinku markaas barataan baad sportiska wixii ka dambeeyna idinku si gaar ah oo la wareegtaan arabna duula yaraado maalinba meel aan soo joogna shalay waa weedeen waxaan mareeynay garooman hub lagu ilaaliyo waxaan mareeynay garoon askari hubaysan askaran aheyn aan lagu aaminin maanta waxaan mareeyna hay'adaha amniga guud ahaan dagaalkay sameeyeen iyo gaar ahaan idinka iyo inta ku qoran garoonka dadaalada amniga aad sameysay ilaan maanta kalsooni halkan ku joogno annagu iyo mas'uuliyiinta guud ahaan halkan timaado askartooda ay maari lagu talagalay ku soo reeraan ku kalsoonaadaan idinka gaashaanka iyo buladka awdaan inay ku kalsoonaadaan halkan kalsooni ku fadhiyo wax saalay maaha wax dheel ku imaado maaha waxay ku yimaadeen dhididkiina dadaalkiina iyo kartidiina waxaan idin ka rabnaa meesha sanad ka sii wadiin waa maasartiin.